kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha markasta ku xiran bejkeena youtube-ka caasimadda jannal ku soo dhawaada warbixin aynu kaga hadlayno ciidamada ka tirsan dowladda soomaaliya oo xilli dambe hoyigiisa kala baxay mas-uul ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya wararka wararna soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamada ka tirsan dowladda soomaaliya saqdi dhexe ee xalay ay u dhaceen hoyiga agaasimo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ciidamadan ula socday gaadiidka loo yaqaano cabdibilaha ayaa amar ka haystay xukuumadda soomaaliya waxaana la soo sheegayaa in loo haysto kiis cusub agaasimaha ayaa ciidanka waxay kala baxeen hoyigiisa ayaa la sheegay inuu ahaa agaasimaha waaxda dib u dejinta barakacyaasha wasaaradda gargaarka kaasoo lagu magacaabo daahir maxamed nuur ciidamada ayaa la soo baxay agaasimaha kadibna ula dhaqaaqay dhanka xabsiga waxa ayna xogtu ay tibaaxaysaa in loo haysto arrimo musuqmaasuqa ciidamada ayaa inta ay ku guda jireen howlgalka hoyiga agaasimaha halkaasi ka qaatay dokumentiyo la sheegay inuu khuseeyey kiiska musuqmaasuqa iyo kombyuutarro uu ku diyaarinayay howlaha waaxdiisa howlgalkan ayaa ka dhacay hoyiga agaasimaha oo ku yaala degmada waaberi ee gobolka banaadir waxaana iminka lala yahay xabsiga uu ku xiran yahay agaasime daahir maxamed nuur kiiska xariga ee agaasimaha ayaa silka ku hayay in uu gacan bidixiyey gargaarka dowladda soomaaliya ugu talagashay dadka barakacyaasha ee ku sugan gudaha soomaaliya sidoo kale waxaa loo haystaa agaasimaha in uu isdaba mariyey dhaqaalo dhan $84,000 oo doolarka maraykanka dhinaca kaleto kiiska loo soo xiray agaasimaha ayaa waxaa qayb ka noqon doona mas-uuliyiin badan oo ku xirnaa ninkaasi loo xiray musuqmaasuqa iyadoo dowladda federaalk soomaaliya ay sheegayso inay ka hortegayso musuqmaasuqa ayaa haddana waxaa si lama filaan ah ay dowladdu ku soo xirtay ninkaasi xilli uu ku sugnaa hoyigiisa intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa warbixinta aynu kaga hadlaynay dowladda ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya oo xilli dambe hoyigiisa kala soo baxay mas-uul ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan wasaaradda maaraynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya daawadayaasha ku cusub bejkeena youtube-ka ee caasimadda jannal waxaan ku codsanaynaa inaysan ilaawin like subscribe share si wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee maalinlaha ay ula socdaan.